الله وبركاته مركو رياض بنيسو دوينيا دمانتين دسكا كجر جروبكا هل كنا وحان سكوي ماني وحاويي إنان كلا قادنو معلومات إنو سهلية صوبتي هل كنا تمادين أما قناعسي قاليني الشيغي إديار كان لنا هاي إنان نسينو معلومات كينا معلومات كيسا مركا وحان عاوال كنا جوغنا وحاويي إنان أغانو بل قناعسي قاليني الشيغي قابكو وشقين يو يو فرصد قناعسي قاليني تالا وحا آي تاي سدارو سو مقشين با قناعسي قاليني كشقين أنكو وحالا دها نيدورك ماركتينج بالنارونتي waa ganacsi adduunka oo dhan ka hawlgala marka shirkadan waa shirkad kamida maxaan ku raaday in shirkada qaabkaas u shaqeeya ama network marketing ku shaqeeya taas oo insha Allah warbixintooda qaadan doona saad ku arkaysan slide kana waxaan haynaa profit sharing opportunity fursad waxaan haynaa maxaan ku raaday in ganacsi baan haynaa oo rabnaa inaan la wadaagno ama la share gareynaayo insha Allah diyaar u nahay insha Allah hadaba aniga hadda iskiin baro magacayga waxa la dhahaa Mizan Daahir Mahmud shirkadan aan xubin ka ahay waxaan ka shaqeynayaa shirkadan muddo gaaraysa 4 sano iyo bad 4 sano barka runtii waxaan ka helay experience badan khibrad badan baan ka helay faa'iidooyin badan ha noqoto mid dhaqaale ha noqoto mid caafimaad iyo ha noqoto mid dalxiis iyo ha noqoto mid cash iyo kind labadaba waan ka ajif gare runtii anigu waxbarashada waxaan haystaa first degree ama bachelor waxaan haystaa degree therefore insha Allah waxaan isleegi doonaa oo ni si faahfaahin doonaa qaabka aad shirkadan la shaqeyn lahaydeen ama ganacsigan aad la shaqeyn lahaydeen iniko jooga meesha aad joogtaan ku xisaabtama ganacsigan waxa la shaqeyn karaa part time iyo full time labadaba qofku isagoo waqti faraaqan uu shaqeyn karaa waqtigiisa soo baxana labadaba insha Allah waa shaqeyn karaa marka taas insha Allah si wadi doonaa aad baad u maasan tihiin waxaan leeyahay dhageysi wanaagsan ayaan leeyahay hadaan hadaba u gudagalno ee maxaan ku raawar faafintii intaan galin ka hor waxaan ay doonaa shala dhowr su'aalood oo ku aad dadka aqbad what are the top problems of life and hadaas way diino top problem ka ama dhibaatooyinka inoogu badan nolosheena haysta waxay yihiin kuwan soo socda bal iswaydiyo maxay yihiin aqbadaha haysta noloshaada maxay yihiin aqbadaha ku haysta adiga ee maanta ka cabsanaysa maxay yihiin if you solve a big problem ka hadan xalino dhibaatooyinka ugu waaweyn in haystaynaka you have a big business waxaad helaysaa ganacsi wanaagsan baad helaysaa ganacsi weyn baad helaysaa haddaad xaliso dhibaatooyinka waaweyn ganacsi wanaagsan baad helaysaa ko waxyaalaha dhibaatooyinka nagu ah waxaa ka mid ah unemployment shaqo la'aanta ka mid ah oh where did the job go halkee tagtay shaqadii shaqo la'aan baa jirta adduunkani shaqadii halkee bay tagtayo ayaa shaqadii qaatay waa su'aal isweydiin karo shaqadii halkee tagtay dadku badan waxay isweydiinayaan qarnigan maanta ku jirna 21st century ga la dhaho 21st century waxa loo yaqaan qarnigii shaqo burburka waxa loo yaqaan qarnigii bankruptcy waxa loo yaqaan qarnigii jobless ka shaqo la'aanta loo yaqaan therefore halkeed tii shaqadii ta kale waxa weel talabaad poverty ga saboolnimada saboolnimada waxyala cabsida nagu haya kamid tahay saboolnimada oo waxyalaan ka cabsano maanta anaku waxa kamid in employment aan soo sheegnay iyo shaqo la'aanta saboolnimada what can I do to solve my financial problems maxaan sameeyaa si aan uga baxo saboolnimada gaajada si aan uga tago maxaan sameeyaa qodobka saddexaad waxa weeyaan disease cudurka weeyaan how can I prevent myself and from my family chronic disease sidee aan uga hortagaa dhibaatooyinka caafimaad darada ay haysta aniga iyo nafteyda iyo nafta qoyskayga iyo family-ga isan uga hortagaa ee maxaa ku raadiyaa xanuunada saddexda su'aalood waa su'aalaha in haysta anaka ee nood ee dibkiina ugu weyna hadaan kuwan xalinana waxaan haysanaa big business plan haysanaa